goobta dalxiiska Daalo ee gobolka Sanaag waxay ka mid tahay goobaha ugu dalxiiska badan ee lagu dalxiiso ee ku yaala dhulka Soomaalida. Waxana sanad kasta booqda kumanaan dalxiisayaal oo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajaanib. Hayeeshee buurta dalxiiska Daalo waxa dhibaato weyn ku haya qashinka ay dalxiisayaashaasi kaga tagaan. Haddaba ururka Hansoor oo ah urur mutadawiciin oo ay aasaaseen dhalinyaro gobolka Sanaag ka soo jeeda ayaa dhowaan booqday buurta Daalo si ay halkaas uga nadiifiyaan qashinka iyo waxyaalaha kale ee halkaas ay kaga tagaan dalxiisayaasha booqda buurta Daalo. Waxana xubna ka mid ah ururka oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Star TV ay bulshada ku dalxiisaysa buurta Daalo ugu baaqeen inay ka ilaaliyaan qashinka. Muwaadin buurta Daalo, adigu wada soo dalxiis tagtaa adigoo waliba faraxsan, waxaad timaadaa daqiiqado kooban si aad ugu muujiso shucuurtaada, dareenkaaga, si aad uga qaadatid dabaalo qurux badan oo isla markaana maskaxdaada la daristid. Haddaba muwaadin Daalo, kama geydo inaad keentid bac qashina. Haddii aad sidatid biyahaaga iyo sharaabkaaga muwaadin, fadlan samay inaad markaad isticmaashid dib u qaadid oo geysid karinka si loogu gubo. Marka waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan markay soo dalxiis tagayaan Daalo, waxaan ku codsanaynaa in ay ka ilaaliyaan qashinka iyo maartay waxyaabaha ay kaga sii tagayaan. Shay kasta waxa weeye qof kasta uu hore u sii qaado wuxuu maartay yacni keensaday. Goobtana aad aragtaan waa goobtii dalxiiska iyo daawashada, waa goobtii bilicda Soomaaliland, waa buurtii Daalo. Waad aragtaan maanta waxaanu qashin ka ururinay, waxaasina kuma iman, iyagu iskama iman, laakiin waxa keenay waa dadka u dalxiisa. Run ahaantii dadka dalxiisa waa inay mas-uuliyad iska saaraan deegaanka. Waxaan leeyahay dardaaranka walaalo inoo sheegay inu fulinno. Geesta kale, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Cabdi Warsame Xirsi oo dhallinyaradani qashinka ka ururinaysay buurta Daalo qayb ka ahaa ayaa dhankiisa dalxiisayaasha ugu baaqay inay ilaaliyaan isla markaasina aanay qashinka ku daadin buurta Daalo si aanay u dhiman bilicda buurtaasi lagu bartay. Waxaanu soo celinaynaa bilicdii buurta Daalo, waxaanu nadiifinaynaa qashinkii dadka dalxiisayaasha ay ku daadiyeen. Waxaan u mahad celinayaa Hansoor dhalinyarada iyagu isxilqaamay, maaragtay isxil saaray, hawshaan nagala qayb qaatay. Haddii aanu wasaaradda nahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo buurta imanaysa waxaan ku wargelinaynaa inaan xabad haash kaasigaarka lagu tuurin, iska daa wax ka badan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, buurta Daalo ee gobolka Sanaag.